waxaan la socotaan xisbigii kulmiye inuu dhintay sababo fara badan awgood. Soomaalidu waxay tiraahdaan ninka Ilaahay markuu talada ka qaaday ama xukunka caqli buu dhaafiyaa. Runtii waxaa sharafiyaa inaan maanta ka soo qayb galo xafladan isu soo baxa lagu soo dhaweynayo musharaxa iyo hoggaanka xisbiga Wadani. Si aad la socotaan, anigu waxaan ahay xildhibaankii ka soo baxay gobolkan Caynabo ama Saraar ama Sool. waxaan xildhibaankii ugu codka badnaa gobolka Soolo ugu codka labaad ahaa Saraarna Wankaa xisbiga Kulmiye. waxaad la socotaan 22 sano ayaan ka mid ahaa oo golaha dhexaan ku jiray xisbiga Kulmiye. waxaad la socotaan xisbigii Kulmiye inuu dhintay sababo fara badan awgood. daraad annagoo ah 100 iyo dheeraad guddigii fulinta, golihii dhexe, wasiirro hore, dad fara badan mutacallimiintii haldoorka xisbiga Kulmiye. waxaan u soo digarabonnay oo aanu ballan qaadnay inaanu dhisi doonno musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cirro. waxaanu kaloo qaadannay, maadaama xisbiga iyagii aanu ku faani jiray 22 sano aanu ka mid ahayn macalaasafi shadiid oo u dhintay, waxaanu isla qaaday inaanu si fiican u aasno oo aanu nagu qurmin oo aanu qabriga si fiican ugu hubsanno. soomaalidu waxay tiraahdaan ninka Ilaahay markuu talada ka qaaday ama xukunka caqli buu dhaafiyaa. marka Ilaahay xukunka ka qaadayo caqli buu dhaafiyaa.